استاذ سعيد حقا سلو وندوي جمعه مبارك طيب جمعه ما موقالك حلا جابا مالنا جمعهن الا داوده لكن جمعه دا داوته جمعه وانا اكثر داي مالين كان يكون نقطه مالين وانا اكثر حبين كلفتك السنه حبين حد يكون نقطه مالين لوجك تاعي حبين وانا اكثر ابيات توقع وحي ردي انا نوغا دعي والله ني هو وحن اصلحا عمودو وحن اصلحا ني هو لبا قضب او اد مهم او اه وايو حديث كحوها قول المعروف صدق ابيات يعني هذا الكوناكسن او ليسكو شيغا بو كميداي يعني صدق هو صدق قوي والله هو الحاتو صومالي هدان هي ان اد واركاي ايانا سيرنيهم كلي تعديقن داوانا وإلا أركي دونتا موقالكن إنه نوغو حقاك سنين ونوغو فعنين مركا ميلاها قارنا وكو كفتمي دونا ميلاها قارنا سيديتها وشيقي دونا إن شاء الله أذيان نيو قضبكا قضبكا وحان أبحيي مقع وحان أبحيي كان جوغو حرمي مقع معنا طيبتا وحان أبحيي كان جوغو حرمي كان جوغو حرمي ما أقان مرتقمدا meelaha kale siday tahay ma aqaan ee meelaha ay Soomaalidu kale joogtee laakiin anaga Soomaalideena ka hadlaya wadanka joogta gudaha joogta qof dadka balamineysa tusaale xaflad baad leedahay xafladii ama aroos han noqoto ama xaflad kale han noqoto waxba diyaarinaysa dadka qaar kaaray lacag ku soo bixiyaan soo diyaariyaan waxay u keenaan dadka maano kooral si qaybinaya invitational ha sa waxa la leeyahay maalin heblaaya waqtigaas saacadaas kaalay ayaa lagu soo qoray tusaale waxa loo badan yahay in leeyahay 9ka kaalay 9ka subaxnimo email heblaaya aroos baan ka soo qaad arooskaas aad dhacaya maalin heblaaya 9ka nimaad iyadoo sidaas ah ayaa waxa dhaceysa qofkii aad ballamisay 9ka dad yar ayaa imanaya oo balanti ilaalinaya mid kale la sugaya marka Allah hebel ama qad oo kaba soo qaad mararka qaar ko dad siyaasiin ah la casuuma inay ka soo qayb galaan ma imanay 9ka loo qabtay oo meherki wixii dhici lahaa markay tahay ama ay xaflad kala tahay ba ma joog ba ma qayn ninka waa la sugaya ninkaas sidaas loo sugay wuxuu imaanaya 11ka 9ka la balamay 9ka la balamay shakado meesha aan leeyahay kan joogo xurmeen markaas markuu yimaado wixii aan ahayn meel ducaahday ahay ama la bari ahay ama xaflad kale ahay ama qalinjibin ahay ama aroos ahay ayuu wuxuu ka hadlayaa waxaan wixiba ahayn hadana tu mikrofoonka qaato siyaasad ka hadlay hadduu doono intaas ka hadlay walaalayaalo waxaan marka anigu sheekada u bixi kan joogo xurmeen waqti qofka hadaad casuunto oo tiraad waqtigaas ii kaalay oo waqtigaas kuugu iman waayo saacadda qofka aad u qabatay shaqadaada qabso kan joogo xurmeen mahdi ustaad ka waranahay nin maqan tabidi waa nin jooga ceebti halkan waxa ceebeynaysa ninkii joogay ba ceebeynaysa hadaan nin maqan tabtid oo tiraada la sugo dadka danta yar la iska masakiinta ama inta wanaagsan way inta balanta ilaaliyo waa dad wanaagsan oo yimaada markiiba iyaga mar laakiin ku waxaysto yimaadana way jiraa waxaysto iyo qof waa iska mid oo ilaali laakiin sidii loo badiyaa feeriya wali ma aragtay inta xaflad waqti loo qabtay oo xilligeedii xilliyan ahayn qof dadka la sugay soo maare waxaan la sugayaa abta waqtiga lagu qabtay وحن ودين ودين بلنت ودين هذا أقبشي وأنا وقت جيد تمال هذا هذا الإيمان كرين ما اللي قصوا جابته كان جو حرمة هذا وحنا قبل وال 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 كلا طور يا صاحب هذا كوت على فيري أنت سبورتي كورن ده اللي يراد سبورتي وكوشي جيا سبورتي وكوشي جيا إسقى لكن كان سير راعنيا ما أردت يدول ليه بلن أفريكان مركل الرب صومالي لا يمادان حلي وحلا بلمية سديد على بلمية مركل سجال كل ربو سد طبعا كي يمادين روح حسوا عب حسوا عب هديل مركل هوريس كديد هاي مانين
marka walaalayaalo marka xaflad ama meel lagaaga yeero waqtiga lagu qabto kale haddii dan ku qasbato waa soo cudur daaro bini aadamaha taa waxba igu dhacayna taas waa mid oo sheekadaas waxaan nere kan jooga xurmeen sportiga waxa la ballaminayaa kooxda kooxdiina waa la waxalahay galabta afarta adigu waa taqaanaa kubadda boqta aniga garoonka marka waxa kireysatay saacada kireysatay saa qolinka garoonka waxa kireysatay saacad tusaalaha waxa kireysatay سيدة هبينمو إلا سقال كهبينمو أيه كريست صح هذا قرون كقبت مرك هذا يعني قرون كي قبت أو كواحد يتقبلني هذا وعي العقتال وارم حمودو وصص واس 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 سوق لي واس سوق لي بلشاويو واس سوق لي واس سوق لي هذا ربع مرك حافظ كل في السنة سدام تلف كيس ما بكها قبني دين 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 kasi si wacay sawrinay oo sidaa ma aragtay wac maana mar dhawaad oo saarto wacitaana nafta dadka yani ma ilaalinaa waqti sa wacay su waqti kan kaaga dhacaya sideedii la bilaabelha afar qof ku joogtaan laga yaabo kooxda la balamiyo inay kaaga soo horeyso wabaalkaan niclaan laga qabanayo adiga marka waxa ku soo haray kooxdi maba joogaan waxba la misay dadii iyo shan iyo toban ayaa mid qaarkiis xamo wato kabiya waxba aqma fanaanadihii lagu ballamay garanka noocida la rabay in lagu ciyaari lahaa haddii uu isagoo labisan mu imaanay caadi kale ama meeshu kaaga dhex labisan ama mid maba wata wuxuu ku leeyahay anigu waxaan mooday warku sportiga waxaan leeyahay waqtiga ilaaliya hadhowna saacadda markuu waqtigi la dhameeyay ma arag sagaalkii ilaa koox kale ku xigtay noogu dar shan noogu dar toban wax lagugu daraayo male saacadaada ka leebto ka joogaa la xurmeenaya xilligeedi kaale ciyaar ma imaan weysay saacadaada ku bax markaasa inta qolooyinka seeriga ay maarag iyaga qoorta la isku galeeyaugu dar markaasa mararka qaarkood madax xanuun aa ka qaadaysa waxaas waa ceeb iska daaya ballanta waqtigeeda ku imaada waa diine waa sharci diina marka ka joogo xurmeen waxaan ku gabagabaynaa soomaalida midaa jirto qatar ay ku tahay jogaya yani toban kan ku balamay may waad ka sii fadhin leh meela shay waxaan iska xisay marka aad lacag aad u ahaad shaqo kale balamay inta imtixaan aad galaysaa CV ga wuxuu waa la aqbalay wuxuu waxa timaada sideeda iyo xarunta meesha noocaas wax ka dhacay beh oo Soomaaliya kooda waa jooga todol waaba lixda waa markuu suudkooda soo baxay waa hunguri waa taagan yahay wariyaa ilaahay yaqaan waxaad tiradaa meela wax laga qaybinayo tusaale waxaa dhahdaa meeshaas waxbaa laga bixinayaa waxaa dadka ha isugu yimaadaano waqti heblaaya ha yimaadaan inuu hunguri aan kuu sheega meeshii la rabay in la yimaado toddobada in la yimaado lixda dadaa tafafa dhiba meesha may waa iska sugayna waa iska sugaynaa dhib male war hungurigaba saasaa u jeceshaaye maa xilliga kale ballanta ilaalisid caafimaadkaaga waa jecesha dhakhtarka fiiri u fiirso dhakhtaradoo dhan fiirso qofka caafimaadkiisa markuu yahay dhakhtaruu lambarka rabaa inuu goosto waxaa leeyahay lambarka waxaa la yimaadaa xilliga lixda la yimaado ama warkuu waagu bari wallaahi salaada subax ka hor haddaba wallaahi ayaa meelaha qaarkood loo sii kacaa salaada subax markaad tukataad ordaysa habeennimo haddaad tagtid saf war idinku xalaba inta seexata ya marka soomaalidu wixii danteeda ah keliya la ilaalinayo gurka qofka ama caafimaadkiisa ama hungurigiisa ilaahay aynu ka yaabno oo ballanta aan ilaalino oo qofka marka lagu casuumo oo waqtiga lagugu talagala kaale haddii kale ha u ixtiraam dadku waxaan marka ku talin lahaa qof kastoo hadday dhaqankan waxaan ku bedeli karnaa qofka casuun waqtiga markii la gaar bilow hawshaada bilaabo cidna yaa la sugin adigana marka lagu yeero dheere adigana marka lagu yeero xilliga xilli ka horeeyo tag oo billahi towfiq asalaamu calaykum